بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور دي ودين. مرشح مدح وينها حسب وكل مية مسبح عبدية وفتق بلادن وهقامين يدد وينها الرير قردق وقت كانوا تاقن سورد وين تيسا يا بعض الصحافة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هذه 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 قمة هندق يا dadweynaha reer garadag ee lixdii subaxnimo raaliga ama isu soo bixi maalintii lixaad u soo baxay ee imika saacad dambaana taagan ee waxaan oran karaa laba calaamo ama laba sifo oo ay leeyihiin murashaxa Muuse Biixi Cabdi iyo reer garadag waxay iftiiminaysaa ama ina tusaysaa guushii xisbiga kulmiye uu ku hanan lahaa talada 13ka bisha Noofeembar. Aan ku horeeyo sifooyinka reer garadag ee mudane gudoomiye dadka reer garadag ilaa iyo intii halgankii waxay u midaysnaayeen hal aragti iyo mabda' bay wada lahaayeen. Waana taan filayo demaanta gobolka Sanaag degmada doorashooyinkiisi oo dhan waad istaagtay ee waxa ay tani tusaysaa meelo fara badan oo leexsanna waad soo martay. Reer garadag waa xisaab 12,000 iyo dheeraad codba halkan yaal. Waxaanu rajaynaynaa meesha ka muuqata ilaa lixdii subaxnimo ilaa iminka ay taagan yihiin inay midnimadoodii ay hore u lahaayeen dhaqanka u lahaayeen ay isugu geeyeen cududooda xisbiga kulmiye.